marka ugu horreysa waxaan isla arki doonaa liverpool waxa ay tahay qodobkeena labaad waxaan isla fiirin doonaa liverpool xagee ku taalaa qodobkeena saddexaad waxaan isla fiirin doonaa liverpool barrogta noocee ay soo saartaa iyo weliba tusaalooyinkooda haddaa la idmo qodobkeena afraad waxaan ku falanqayn doonaa intee qaab ayaa liverpool looga faa'iidaysan karaa ama lacag looga samayn karayaa qodobkeena shanaad sidee ayaa darajooyinka loo gaaraa shigadan liverpool casharkeena caawa waxa ku koobnaan doonaa shanta qodob oo haddii aan la idmo aan falanqayn doonno mid kastana aan dul istaagi doono haddii aan la idmo haddaba shirkadan liverpool maxay tahay haddaan qeexideeda aan shirkadan ku hormarno shirkadan waa shirkad ku shaqeysa qaabka onlineka ah ama network marketingka waxa loo yaqaano saa ognahay maanta caalamka waxa weeyaan macaamiishii waxay isugu urureen networka ama internetka ayay isugu urureen sidaa daraaddeed kambanigaanu waa kambani xagga internetka ka shaqeeya isagoo soo saaraya brodacti kuwaase waxa weeye uga gol leeyahay inuu ku hormariyo caafimaadka bulshada ama macaamiishiisa iyadoo markaasi qofka waxa weeye lacag badan aysan ka bixin ama kharash badan uusan ka bixin oo qofka waxa weeyaan brodactkaas uu ku iibsan doono qiimo aada u jaban oo markaas waxa weeye uu awoodi karayo shirkadani waxay ku taallaa cariga maraykanka sida halkaa uga jeedaanba gaar ahaan magaalada loo yaqaano florida ayay ku taallaa oo xafiiskeeda ugu weyn iyo xarunteeda ugu weyn hadda ay ku taallaa oo shirkadan waxaa laga leeyahay cariga maraykanka ayaa laga leeyahay oo asal ahaan annaga naga soo gaartay qodobkeena saddexaad oo ahaa brodactiga ay soo saardho maxay yihiin iyo tusaalooyin weliba aan arki doonno iyo brodactigaas weliba faa'iidooyin badan oo ay leeyihiin haddii aan la idmo ayaan iyana ku eegi doonaa qodobkeena saddexaad kambaniga brodactiga uu soo saaro waxaa ka mid a midda hadda halkaa uga jeedaan oo loo yaqaano super credits super credits marka brodactigaanu waxyaalaha markaas uu maaragtay faa'iida uu leeyahay waxay ku qoran tahay haddaa fiirisaan meeshaa kore ayay ku qoran tahay oo waxaa ka mid a cardiofascular health in macnaha waxa weeye cudurrada xagga la xiriiray wadnaha oo kale uu wanaagsan yahay qodobka kale oo ku xigo ah circulation oo xaggii maxaanku dhahdaa qulqulka dhiigga oo kale uu wanaagsan yahay ama habdhiska dhiigga oo kale uu wanaagsan yahay cudurrada yacni ku dhaca ama guud ahaanba maaragtay uu wanaagsan yahay habdhiska dhiig mareenka sidoo kale waxa weeyaan qodobkaani wuxuu sheegayaa inuu maaragtay xagga lamaanaha iyo ku wanaagsan yahay xagga gogosha lamaanaha isqaba sidoo kale halkan waxa weeyaan xagga maskaxda caafimaadka kore inuu u wanaagsan yahay brodactigan qofkii markaas gata oo isticmaala inuu intaas oo faa'iida uu ka heli doono haddii aan la idmo marka brodactigan marka isoo saadha maxaa nihi liverpool produce nutritional supplement product such as waxay soo saadhaa shigada liverpool brodacta bay soo saadhaa kuwaasoo ah brodacti nafaqa leh oo qofka ka caawinaya ama caafimaad ahaan ama cunto ahaan intaba u caawinaya ayay soo saaraysaa oo tusaalaha uu yahay kan hadda super rediskan hadda aan sharaxayno sidoo kale waxaa ka mid a vitaminka halka aan uga jeedaan vitaminkaana wuxuu ka kooban yahay 24 vitamin oo laysku daray iyo macdano ayuu ka kooban yahay sidaa daraaddeed faa'iidada uu leeyahay waxa weeye inuu maxaanku dhahaa difaaca jirka kor u qaado sidoo kale waxa weeyaan cudurrada wadnahoo kale waa loo isticmaali karaa oo xagga maaragtay wadnahoo kale faa'iido weyn ayuu u leeyahay qofka isticmaala sidoo kale wuxuu kor u qaadayaa xagga caafimaadka yacni qofka duuduubka yeeshay oo kale ama xagga da'da oo kale ay ka muuqato ama waxaa dhici karta qof da'da uu gaarin oo kale uu ka muuqdo duuduubkaas marka haddii brodactigan uu isticmaalo oo kale wax weyn bay ka bedelaysaa caafimaadkiisa marka shirkadan waxyaalaha u badan soo saadhay waa vitaminada sababta waxa weeye 92% dadka hadda ku nool ama bulshada ku nool dalka maraykanka oo kale waxyaalaha ay ka cabanayaan waxa ka mid ah vitamin deficiency diseaska la yidhahdo oo yacni vitaminada cudurrada macnaha ay keenaan qofkii oo vitaminka ku yar yahay haddii markaa vitaminkii qayb ka mid a ay kugu yar tahay waxaa u baahan tahay wax vitaminkaas kaa caawiyo sidaa daraaddeed shirkadan waxay bulshada u haysaa in arrinta iyada ay ka caawiso oo brodactiga ku habboona ay u soo saarto isla markaasna qiimo jaban ay ugu soo saarto kan oo kale hadda u jeedaan waa kafee weeye organic kafee weeyaan oo faa'iidooyinka u leeyahay ayaan waxa weeyaan waa arki doonaa
waxa weeyaan support house mood qofkii maartay inuu xaaladiisa ka dhigo xaalad degan markuu kafeega isticmaalo kale qofkii inuu noqdo focus and mental clarity qof degan oo markaa wixii uu ka fekerayo ama mawduuc markaa uu ka fekerayo kale inuu si degan maartay uga fekero oo jawiga uu dejiyo sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa xagga miisaan dhimista oo kale in baa loo isticmaali karaa kafeygan waana organic weeyaan organic macnaheeda waxaan wax wax weeyaan aan lagu darin wax kimikaal weeye tan oo kale waxaa ka mid a 3E baa la yidhahdaa iyada waa energy endurance electrolytes saddexaa marka 3E waxaa loo soo gaabiyey iyadoo koowaad oo ah energy-gii oo ah qofkii inuu wixii tabar ka helayo endurance oo ah markuu isticmaalo adkaysta inuu ka helayo tusaale ahaan kale dadka isboortiga ciyaara oo kale ama orodka ordo oo kale ayaa isticmaala sidoo kale qofkii markuu dee fuuqbaxo ama dhiir badan uu ka baxo kale waxa weeyaan waxay u samaynaysaa inuu maaragtay fuuq celin bay u noqonaysaa marka immediate energy baa laga helayaa tabar dadegaa ka helaya qofku ka helayaa electrolytes for performance and recovery qofkii markaa waxa weeyaan wixii ka baxay oo maaratay ama dhiir ahaayo kale ama inuu maaratay fuuq celin u samayso oo kale great tasting waxa uu dhadhankeedana uu wanaagsan yahay oo qofkii maaratay waxa weeyaan isticmaalkeeda kuma dhibtoonayo oo dhadhan wanaagsan ayay leedahay markuu isticmaalayo marka waa qaybo ka mid a tusaale ka mid a barorti ay soo saarto kambanigan oo cajiibka uu ku yahay intaasoo faa-idaa iyagoo leh ba haddana waxay wixii aad u jaban yihiin oo qiimahooda aad u jaban yahay runtii sidaa daraaddee kambanigan waxyaalaha uu kambaniyada kale kaga fiican waxaa ka mid a barodhogtigii oo quality leh iyo isla markaas barodhogtigii oo maxay qiimaheeda uu jaban yahay oo qofkii markaa uu awoodi karayo marka waxaan bilaabaynaa qodobkeenna afraad oo ahaa intee qaab ayaa looga samayn karayaa lacag kambanigan liifku loo yaqaano intee qaabbaa lacag looga samayn karayaa qaabka koowaad marka haddaan dul istaagno waa weekly fast start commissions oo ah commission isbuucla ah yacni lacag isbuucii uu qofku ka helayo marka uu shaqaysto waxaa markaas qof kasta oo aad ku soo xidho shirkadda liifguud kaas oo xubin noqda iskana bixiya lacagta contacta dollar bixiya waxaad ka helaysaa $25 oo haddii waxa weeyaan shirkaddan marka adigu aad isdiiwaan gelisay haddii aad ku soo xirtid qof qofkaasna uu isdiiwaan geliyo qofkaas waxaad ka helaysaa $25 ayaad waxaad ka helaysaa isbuuc isdiiwaan geliyay maahan isbuuca ku xiga khamiistiisa ayaad waxaad ka helaysaa $25 marka kan waa isbuucle weeyo commissionkan waa isbuucle commissionkan waxa weeye waa isbuucle weeyaan marka commission paid out if next week commissionkan marka waxaa la bixiyaa isbuucla ayaa la bixiyaa oo isbuuca qofkaa is diiwaan geliyey tusaale ahaan haddaa maanta adiga qof diiwaan gelisay oo linkigaaga aad siisay waxaad ka sugaysaa lacagtaas isbuuca dambe oo soo socda khamiistiisa haddaa lemo sidoo kale haddii qofkaas aa keentay uu sii shaqeeyo waxaad ku yeelanaysaa commission baad ku yeelanaysaa ilaa iyo levelka tobnaad ayaad waxaad ku yeelan kartaa commission iyadoo ay ku xiran tahay hadba adigu markaas rankiga aad tahay ama darajada aad tahay sidaa daraaddeed tabalka hoose ayaan maaratay ku sharixi doonaa darajooyinkan iyo sida loo kala helayo shirkadan guud ahaan waxaa la gaaraa shan darajo ayaa la gaaraa tan koowaad waxa weeye waa bronze tan labaadna waa silver tan saddexaadna waa gold tan afraadna waa platinum tan shanaad u dambaysana waa diamond waa isla arki doonaa insha allah sida lagu gaaro marka halkan waxaa nagu qoran unrank unrank macnaheeda waxa weeye waa qof aan darajo gaarin oo darajada kambariga waxaa lagu gaaraa laba qof sidaa daraaddeed adigu markaa isdiiwaan gelisay haddii hal qof aa keentay oo linkigaaga uu qaatay qofkaasu boqolkiiba konton ayaad ka helaysaa lacagta isku diiwaangeliyey marka qofka muxuu isku diiwaangeliyey konton dollar buu isku diiwaangeliyey konton laba u qaybi $25 waa tahan kusoo arkaynay waxaad ka helaysaa $25 waa markii wax darajo a aadan haysan ee hal qof keliyaba aa keentay weeyaan taa isdiiwaan gelisay markii qofku marka darajada koowaad uu gaaro oo bronsaha loo yaqaano qof kasta oo uu diiwaan geliyo wuxuu ka helayaa boqolkiiba konton si la mid a qofkii arrankiga ahaa haddii marka qofka adigu aa keentay uu qof sii keeno labaad oo level tuga kuu noqonaya waxaad ka helaysaa boqolkiiba toban laba qof baa keentay bronsa noqotay
على قف بحكي يا شيخ بقولك وكنتن تدك أدو أكين تاي مركا هذه تد أكينان بقولك وتوان بعد كويا لنسام ومركا أتاي برونسها سيدو كلام مركا درج شد اللواد أجرتيد أو سلفا كلو يغنو قف كستا أو أكينتيد بقولك وكنتن بعد كويا لنسام داركت كاجا حرام يعني وقف أكينت وحن كودا وقف لينك يا جتوس وطلعان بقولك وكنتن بعد كويا لنسام والله بعدين يشان دولار قف كاس قف كوسي كانوا بقولك وطبعا بدك يالنسان كم بقولك وطبعا أكيد قاعدة تي أو ليفل كايجل بعد قف كوسي كانوا واحد كوي يالنسان أو ليفل تريجا جاء بعد كوي يالنسان بقولك بشن كم بقولك بشن أكيد قاعدة تي أو ليفل تريجا جاء قف كو كانوا أو ليفل فور كون وقنا جاب حسن كت قاعدة نسا بقولك بشن وليفل فور كاي مركا مركا سيلفر كتهاي إلا ليفل كأفراد يعني ما يلا قفك لواط واحد كقاعدة نساء قفك أفراد يا واحد كقاعدة نساء فمشي بقى كويا نساء ومركا تاي سيلفر كا لا ليه فالفور كا يا واحد كقاعدة نساء كمشي قول قفك مركو أجاره ترى كذا قول مركو أجاره قفك كتلا على نفاس وقتلا على بقولك واقنتم قفك كتلا على قفك كيان بقولك واقطبا قفك بقولك واقطبا وقاعدة قفك وكيانه بقولك بقفس كلية هاي شنبو كلية شذا كله قف كان وبقول كي وشان كقاطي أو ليفل تريجا قف كأوكين أو ليفل فور كإنه نقولنا يا بقول كي وشان بوكو يارنيا قف كان ليفل فور كقف كإنه كينه أو ليفل فايف كإنه أنا بقول كي با صدح أيو كو يارنيا ليفل سيكس كإنه وشو كو يارنيا تو بيرسنتك صدر هذا جول لمر كأتاي إلى ليفل ك لحد أيادو حد كو يارنسا كوميشن أمر كأتاي درجة هذا جول ليه درجه ku xigta waa afraad waxa loo yaqaan platinum baa loo yaqaan qofka toos kaaga talaalan waa sidii oo kale oo waxa weeyaan guud ahaan bo qofka duu toos kaaga talaalan yahay waxaad ka helaysaa maxay 100kiiba konton baad ka helaysaa marka qofka toos kaaga talaalan 100kiiba konton baad ku leedahay level 2 gaaga 100kiiba 10 baad ku leedahay level 3 gaaga 100kiiba 5 baad ku leedahay level 4 kaaga 100kiiba 5 baad ku leedahay level 3 gaaga 100kiiba 3 baad ku leedahay level waxaan ka wadaa level 5 kaaga 103 baad ku leedahay level 6 kaaga waxaad ku leedahay 102 level 7 kaaga waxaad ku leedahay sidoo kale 102 ayaad ku leedahay qofku markuu diamond yahay diamond wuxuu ku yeelanayaa ilaa iyo level ka tomaad ila iyo level ka tomaad ayaa waxa ku yeelanaysa commission marka aad tahay diamond ila iyo level ka tomaad ayaa ku furan marka waa taan nidaam halkan aan ku niri maxay waxaad ka helaysaa commission ila level kaaga tomaad ayadoo ay ku xiran tahay darajada marka aad tahay marka darajada u dambeeyso darajada diamond ka aqaf marka uu gaaro ila level kiisa tomaad ayuu commission ku yeelanaya subuucla qaab kale oo lacagta looga sameeyay waxa loo yaqaan metrics commission metrics commission ka waxa weeye waa bille oo waa guna bille ah weeyaan marka waxa uu leeyahay markasta oo hore ay ugu soo biirto shirkada liftood ah hore ugu soo biirtid waxa lagu hoos dhigayaa 2 times 15 metrics oo macnaheedu wuxuu yahay qofku markii aad shirkada aad ku soo biirid oo shirkada maalinta aad ku soo biirid waxa jira dad ka dambeeya adiga oo shirkada ku soo biiraya sida daraadeed qof kasta oo shirkadda hore ugu soo biiray waxa la hoos dhigayaa dadka ka dambeeya dadka ka dambeeya marka si toos ah lagu hoos dhigayo kulligood ee qof kasta wuxuu raacayaa qofkii maxaan ku jiraa in roor laba ahaa ama soo qoray laakiin si forced matrix baa jira wax leedahay oo ah in dadkaas qayb ka mid ah marka ugu dambeysa ay ku soo gaaraan ayadoo markaas loo abtirinayo ablaynada adiga markaas aad ka timaaday sida daraadeed 17 level ayaa meesha ugu sareysa oo qofku markaas matrixka loo soo dhigi karaya taas oo arki doona hadii aan la masiid ma arkay tusay tafsiir marka aad table-kan isla eegno salaahan kale qofku markuu aan rank u yahay wax darajo uu soo gaarin waxa lagu ogol yahay ilaa iyo level-ka 12aad in dad laga siiyo oo qof kasta oo halka kugu jira oo lagu siiyayna lagu ugu dhufto 2.5% 2.5 baa lagu dhufanayaa marka si kale hadaan u soo koobno waxa weeye 2.5 wuxuu noqonayaa
qof kasta oo halkan kuugu jira adiga waxa lagu dhufanayaa 20 iyo 5 sita ayaa lagu dhufanayaa 20 iyo 5 sita ayaa lagu dhufanayaa qof kasta oo halka kuugu jiro waa marka aad tahay an rankinka ilaa iyo liba levelka 20aad ayaa qof kasta oo halka kuu soo galay wax lagu dhufanayaa 20 iyo 5 sita dadkaana dad adigu aad keentay ma waxaan an rankid baa adigu tahay oo waa isdiiwaan gelisay oo kaliya marka aad isdiiwaan gelisay ayaa shirkadu waxay ku hoos dhigaysaa dad dadka lagu hoos dhigay marka waxay ku xiran yihiin adiga ablaynkaaga sida uu shaqeeyo ablaynkaaga kale sida uu shaqeeyo bay ku xiran yihiin laakiin laasim xilli kasta ha qaadato waxa ka sabab haddaad liisku iska diiwaangelisay oo aad xubin ka noqotay in maxaan ku yiraahdaa dad aad helaysid sidaa daraaddeed leefaladan waxay ku buuxsamaan tirooyin kala duwan bay ku buuxsamaan laakiin macnaha guud waxa weeyaan ilaa iyo leefafka 20aad in dad lagaa siinayo ilaa iyo leefka 20aad in lagu buuxinayo ama dad lagaa siinayo sidaa daraaddeedna dadka lagu siinayo halkan ku jira lagugu dhufanayo 20 iyo 5 sita dalin marka qofka markuu aan rankiga ahaa marka baroonsaha aad noqotid oo darajadan aad joogtid tusaale ahaan markaa shirkadda ku soo biday suuqgeyn baaba samaysay waxaa bartay anigu waa shaqaysanayaa inaad ka fadhiniya ma rabo marka waa shaqo tagtay oo asxaabtaadi waa la wadaagtay barnaamijkii marka asxaabta barnaamijka aad la wadaagtay darajada koowaad oo aad gaarisay waxa weeye baroons taas oo lagu gaaraya laba qof oo keliya qofka inuu keeno laba qof oo keliya inay linkigiisa iska diiwaangeliyaan marka markii hore qofkii aan rankiga ahaa waxaa loo ogolaa ilaa iyo levelka 20aad baa loo ogolaa hadda maadaama aad shaqo tagtay oo aad shaqaysatay waxaa lagu sii furayaa levelka 13aad baa lagu sii furayaa levelka 13aad baa lagu sii furayaa marka intaas oo level ah markii lagu buuxiyo lacagta aad heli kartid oo xadiga aad heli kartid waa 4,000 weeye marka baroonsaha aad tahay haddaa darajada aada dhaafin oo baroonsahaaga aad ku ekaatid markii godadkan kuu wada buuxsamaan oo dadkan tirada la rabay ay iskeenaan lacagta aad qaadan karaysay waa 4,095 weeye tan hadda aan soo marno leefalka 20aad markii kuu buuxsamo lacagta ugu badan limitkeeda waa 2,047.5 intaa ma dhaafi karaysid tan waa limited weeyaan tanna haddaa darajadan aada dhaafin limited bay kugu noqonaysaa laakiin haddaad sii socotid oo darajadan aad dhaaftid oo aad sii shaqaysato tiimkaa kula shaqeeyaan iyo korba usii soconaysaa lacagtaada usii badanaysaa marka baroonsa markaa tahay haba qof baad keentay baroonsa nabatay waxaa lagu ogol yahay in wax lagaa siiyo ilaa iyo leefalka 13aad lacagta ka samayn karaysidna oo ugu badanna waa $4,095 baa ka samayn karaysaa darajada ku xigta oo labaad waa silverka silverka isna waxaa lagu ogol yahay 13 leefal baa lagu ogol yahay 13 leefal baa lagu ogol yahay marka ayna lacag iskumida ka qaadanaysaa 4,000 baad qaadanaysaa tana sidoo kale waa 4,000 sababtan wax kale maahane waxa weeyaan labadanba waxa weeyaan waa isku level weeyaan maadaama isku level ay yihiin waxaad qaadanaysaa laba lacagood isleed darajada gooliga marka aad gaartid waxaa lagu buuxinayaa ilaa iyo levelkaas lacagta aad ka heli kartidna waxa weeye maxay 8,991 weeyaan darajada kale oo platinumka loo yaqaano waxaa lagu furayaa 4,000 level lacagta ka qaadan karaysid waa 8,991 waxay isku level yihiin goldiga waayo waa isku level waayo waa 14 levels diamondka waxaa lagu furayaa 15 level lacagta ugu badan aad ka samayn karaysid waa 16,383 marka lacagahan waa matrix oo kaliya weeye laakiin waxaan arki doonaa qaab kale oo badan waad u samayn karaysid maxay lacaga inaba caadi ahayn laakiin matrixkii clear ayaa intaa ka samaynaysaa weeyaan ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa qodobka saddexaad matching bonus weeyaan oo waxa weeyaan dadkii adiga kaa tallaalnaa oo aa keentay iyo dadkii ay sii keeneen ayaa waxa weeye waxaad la qaybsanaysaa ayaa waxaad la qaybsanaysaa maxaan ku yidhaahdaa lacagaha waxaad la qaybsanaysaa bilaha oo ay helayaan baad la qaybsanaysaa marka waxaa loo yidhi haddii ay badnayd lacagta isbuuclaha ahayd oo maxaanku yidhaahdaa iyo matrixka hadda aan soo sheegnay haddii wax badan ay ahayd oo cajiib ah
waxaa ka sii badan oo ka sii badan doona lacagta loo yaqaano margin bonuska oo aad ka heli doontid shirkaddan. Marka qof kastoo adiga kaa tallaalan waxaad ka helaysaa 50% toos ayaa ka helaysaa. Tusaale ahaan, adiga Cabdi baa kambariga keentay. Cabdi markaa waxa weeye haddii uu shaqaysto bishii $100 hadduu shaqeeyo $50 baa adiga shirkadda ku siinaysaa oo $50 baa yeelanaysaa wixii Cabdi uu shaqeeyey. Marka waxaan ku arki doonaa tableka hoose ayaan ku arki doonaa haddii aleydno. Qofka marka adiga tooska u keentay, tusaale ahaan oo kale, qofka tooska u keentay waxa weeye waxaa ka helaysaa $50, caadi ahaantan waa taan soo arkaynay. Marka darajada silverka marka aad gaadhid, qof kasta oo ka mid a dadka aad keentay ka mid a $100 waxaad ka helaysaa 10 waa silveriska dadka silverka weeyaan oo ka mid ah dadka adigu aad keentay. Dadkan adigu aad keentay, dadkii ay keeneen oo ah generationkaaga labaad ama dadkaaga labaad, wix kasta oo silver gaaray $10 baad ku yeelaysaa. Dadkaaga gooli markaad gooli gaadhid, dadka adigu aqoodhay, qof kasta oo gooli gaara waxaad ku yeelaysaa $5. Dadka marka adigu aad keentay, dadka ay keeneen oo ah second generationka kuu aana, qof kasta oo gool gaaray waxaad ku yeelaysaa $5. Sidoo kale dadkan dadka ay kasii keeneen oo generationka saddexaadana waxaad ku yeelaysaa $5 baa ayaa ku yeelaysaa. Platinumka sidoo kale, qof kastaoo platinum gaaray oo ka mid a dadka aad keentay first generationkaaga ah waxaad maxaan ku yidhahda ku yeelaysaa $5. Qof kasta oo second generationkaaga ah oo dadkan ay keeneenna haddii platinum gaaro $5 baad ku yeelaysaa. Third generationkaaga oo ah dadkaaga saddexaad ama leefkaaga saddexaad, qof kasta oo gaaray platinumka waxaad ku yeelaysaa $5. Fourth generationkaaga waxaad ku yeelaysaa $5 sidoo kale. Diamond marka adiga aad gaartid, qof kasta oo diamond gaaray oo ah dadka adiga toosa kaaga tallaalnaa oo adiga aad keentay oo first generation kuu noqonayay waxaad ku yeelaysaa $3. Second generationka oo ah dadkaagii labaad, cid kasta oo noqotay maxay diamond, waxaad ku yeelaysaa $3. Sidoo kale qaybta maxaan ku yidhahdaa third generationka oo ah dadka saddexaad, oo maxaan ku yidhahdaa qof kasta oo gaaray diamondka waxaad ku yeelaysaa $3. Fourth generationka oo ah maxaan ku yidhahdaa dadkaagii afraad, dadka saddexaad dadka ay keeneen oo noqonay dadkaagi afraad, $3 baad ku yeelaysaa. Fifth generationka waxaa lagaa siinaya sidoo kale $3 baad ku yeelaysaa. Marka halkan waa taan maxay 5 enrollment generation deep, marka ilaa iyo 5 generation baad ka heli karaysaa lacagtaas margin bonuska ah oo bilaha ah, iyadoo markaas ay ku xiran tahay darajooyinka. Tan afraad waxa weye retail commissions weeyaan oo waxay la xiriirtaa, tan xagga baroorta ayay la xiriirtaa. Marka tusaale ahaan kale, qofka hadduu markuu isdiiwaangelinayo oo kale uu isku diiwaangeliyey, maxaan ku yidhahdaa wuxuu isku diiwaangelin karayaa inuu baroorta keliya ka ganacsado, uu samayn karayaa. Sidoo kale asagoo member caadiga ahna alaabta intuu gato wuu sii iibin karayaa. Marka macnaha baragaraagtan ku jira oo guud waxa weeye, qof adiga linkaaga haysta tusaale ahaan oo adigu aqoortay, haddii shay uu iibsado, shaygaas uu iibsaday $50 baa lagaa siinaya, $50 ayaa lagaa siinayaa shaygaas uu iibsaday. Marka waxaan arki doonaa sidoo kale tablekan baa arki doonaa. Marka qof unrankiga ah tusaale ahaan oo kale, marka adigu unranki aad tahay, haddii qof aad keentay uu iibsado shay $50